guddiga doorashooyinka Soomaaliland oo socdaal ku joogay muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka warbixiyay tababar ay soo xireen shaqalaha ka howlgalaya bixinta kaararka codeynta waxana bulshada gobolka Sool iyo waaxigeeda ay ugu baaqeen inay qaataan kaararka codeynta ee komishanka doorashooyinka qaranka wuxuu muddooyinkanba ku sugnaa gobolka Sool caasimadda Laascaanood oo ujeedada ay ahayd diyaar garowga kaar qaybinta gobolka Sool dhamaantii een hawluhu si fiican ay noogu socdaan oo ay noogu bilaabmeen waxaanu ku jirnaa muddo tobanka shaqaalaha waxaanu soo xirmay hadda een qayb kamid ah ardaydii ka qayb gali lahayd kaar qaybinta iyo macallimiintoodii aan horo tobanay qaybtii labaadna waxaanu bilaabmi doontaa insha Allah birada la ka dhigo laa maalmo oo socon doonta guud ahaan waa 400 iyo dheeraad ardayda ama shaqaalaha ka qayb gali doona guud ahaan gobolkan oo goobihiisa ay dhan yihiin 177 goobood 177 ka goobood hore ayay dadku isaga diiwaan geliyeen si fiican way u qaateen way isu diiwaan geliyeen markii muddada ay socotay isdiiwaan gelintu imikana waxaanu ku dardaareynaa bulshada maadaama markii hore ay isdiiwaan geliyeen in imikana kaarkooda u qaataan si wanaagsan oo sidii hore kale isu diiwaan geliyeena bulshada dhamaanteedna sidaan ka aragnay aad iyo aad ayay ugu diyaar garoobeen qaadashada kaarkooda cod bixinta sidaan horeba soo sheegnay 12ka bishan ee ku jirnay 8aad waxa bilaabmi doona kaar qaadashada gobolka Sool dhamaantii sida kalena hawluhu si fiican ayay u socdaan haddii tahay xagga shaqaalaha haddii tahay xagga ciidanka iyo haddii tahay xagga bulshada oo iyadan aad iyo aad diyaar ugu ah waxaan wacyigelin ku siineynaa dhammaan gobolka Sool intii iska diiwaan gelisay 177 goobood ee uu gobolku leeyahay inay ka qaataan kaararkooda muddada yar ee kooban ee loogu talagalay inay ka socoto caasimadda 7 maalmood ay leedahay wixii caasimadda ka baxsana waa 5 maalmood muddada dheeriga ah caasimadda ay ka socon doontaa waa 14 maalmood laakiin muhiimadu waxa weeye in la qaato wiiga ugu horeeya sidaa wadeed waxaan ku dardaarinaa dhammaan dadkii iska diiwaan geliyay muwaadiniinta inay qaataan kaarkooda cod bixinta in halkan ku soo noqonay mar labaadkii in oo diiwaan gelintii hore ka qabanay markaa soo dhameeyay 4 gobol ee kale waa 2 gobol u dambeeyay imka lagu guda jiraa oo ah Sool iyo Sanaag oo ay ka bilaabmi doonto dafurku noqon doono bisha 10-keeda oo maalin sabti ah la ilaa 12-kana jimca khamiisa jimcahana waxa weeye kala raridii iyo kala guridii alaabta sabtina waxa weeye 12-na sidii komishanka kaltuun sheegtay qaadashadii kaarka u horeeya la qaadanayo muddadii la sheegayna socon doona saasaan u nimid hawl wanaagsan baa ka socotay ilaamka deer garowgii way fiican tahay dadkana waxaan u sheegaynaa uun wax kale loo sheegaa ma jiray kaarkiina soo doonta oo qaata waa la idiin keenay nabadana ilaaliya oo nabadgelyo suga waxa loo nabad baa u beysaa Sool waxaanu aad ugu faraxsanahay inay nabad ballaarin jirto in dadkii soo wada noqdo ugu meelay joogaan badankoodii tii waa wax lagu farxa weeyay waxaan aad u rajaynaynaa in kaar qaadasho wanaagsan Sool ka dhici doonto ay halkaa ku soo afjarmi doonto dhammaystirka Soomaaliland iyo kaar qaadasho fiicani Xamse Cabdiraxmaan Axmed Xamse Darwish telefishka caalamiga ee Kalsan.